soo bax roob doon ah oo ay isugu yimaadeen bulshada ku dhaqan maamulka Puntland ayaa waxaa isugu soo baxay xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka xulmowdiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garoowe. Madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo gol hore lahaa isku soo baxa roobdoonka ayaa maanta lagu oogay qaybo ka mid ah magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland si uu alle u soo waraabiyo ummadiisa dhibaatada ku wajahaya qaybo ka mid ah gowlada dalka. Qaar ka mid ah culimowdiinka kasoo qayb galay salaada ayaa shacabka Soomaaliyeed alle u weydiiyey naxariistiisa. Dhiiggiyo la fudaystay laba dhaha, qisaas la'aanta saddex dhaha, diyada qof walba lafsiin, diyada waxaa iskale, wixii dhaxalka lahaabaa iskale. Nabadoonu maqal, dawladu maqal, isimaa maqal, qofkii qaataha bakhti baad qaatay, waxaad lahayn dad baa dhacday wey. Wixii la waxaa leh wixii dhaxalka lahaabaa iskale. Ummaddana ha lagu hogaamiyo walakum fil qisaasi xayaatu yaa ulil albaab lacallakum tattaquun. Cabsi oo dhan waxay isugu jiraa qisaas markii la qabto. Hal qof oo diinta sharcigeeda lagu oofiyaahay waxay ka fadli badan tahay, waxay ka barbaarkaban tahay afartan maalmood oo roobda'ayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa raxmadiisa inuu nagu shubo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanat wa fil aakhirati xasanat wa qina cadaaba naar. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الغاندين. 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 الى روح الحمامان كويدي سنة. الى روح الحمامان كويدي سنة. اللهم انت الغني ونحن الفقراء. اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الغاندين. اللهم انت الغني ونحن الفقراء. اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الغاندين. اللهم انت الغني ونحن الفقراء. برتول ابراهيم عبدي البهج سيتي واتكم هاد سنت هيدا وشاد هذا ان انا قصو بيرتو وحل عقا كاقا ما بحيسو كليه وحضو باها انت هاي ان اتفلو سارتو بوغن فيسبوك اما اتسبسكرايب ده دو جنال كين يوتيوب اذيقو برتما ميت سنية سيتي سومالي تي في ان راديو لجانقات وربهين تينا اوهل ورار ايه برنامجيو اذيقا كاهد ليه.